inagu soo mariyo meelo kala duwan daawasho wacan. Fadumoy, kulley waxaan aaminsanahay qurbaha
iyo wadankaba qofku haduu doonayo inuu dadaalo halkan uu ku dadaali kara halkan uu ku dadaali kara laakiin waxaan aaminsanahay kulli waxyaabo badan oo halkan laga faa'iideysanayo ba jira waxyaabo badan oo halkan laga faa'iideysanayo way jiraan laakiin de kulli halkan markaan joogana in iska dadaal badan ma laha halka markaan tagayna de kulli gacmaha ma laabanay waska dadaalay dad badan waxa sheegan in fanka xagaasi ama waxa lagu xantaa dan hadalka hoos yar dhigo wuxuuga budcad badeed inay ka jirto oo budcad badeed ba jirtay aan idhaahde budcad barriinaha ka imaade budcad faneed wax la yiraahdo oo heeso aan iska maqli jiray aniga faadumo ah oo baayada oo tuman oo dad badan waliba nasiib darro waxa ay heshaa heestaasi dhageystayaal badan bal arintaasi ka warniyada kas ween maxaad ka wadaan aan ma ku aan anuu leeyahay la qaaday ba mise ku wadad leeyahay anigu qaaday tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa Cabdi Xamar Qood Allahu naxariisto waxa uu ahaa fanaan jila fanaan aad u weyn buu ahaa oo culus heeskiisi asliyay u baxay ku aqaanay ba tusaale ahaan waa tusaale waxa iga timid qurbaha iyadoo dib loo tumay waa oo fanaani kala qaadeen horta kulli waxaan aaminsanahay fanka horta waxa iska leh bulshada waxaan aaminsanahay fanaaniintii hore